daawad yaal kusoo dhawaada calaamsiga media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo oo daawo warkii ugu dambeeyey dowladda federaalka soomaaliya oo digniin culus u dirtay dalal shisheeye islamarkaasina sheegtay in hantidii iyo khayraadkii baddayna soomaaliya ay xayuubiyeen islamarkaasina iminka leeyahay hadda kadib haddii lagu arko biyahayna soomaaliya ama baddayna tilaabo sharci ayaan ka qaadaynaa hadalka soo yeeray dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa digniin adag loogu diray dalal sida sharci darro ah ugu kulumaysanaya biyaha soomaaliya waxaana dowladdu ay tilmaamtay in ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasto halkaasi ku aragto wasiirka kulumaysiga iyo khayraadka xukuumadda soomaaliya cabdilaahi bidaan warsame ayaa digniin adag u diray waddamada sida aan sharciga ahayn ugu kulumaysanaya biyaha soomaaliya waxaana uu si gaar ah ugu digay dalalka ay kala yihiin iiraan iyo bakistaan oo uu tilmaamay inay si sharci darro ah ay ugu kulumaystaan ama ugu jillaabtaan badda soomaaliya islamarkaasina xaalufiyeen maraakiibtani ayaa waxaa la leeyahay badda soomaaliya ayay inay iska dhex fadhiistaan islamarkaasina intaasoo tan balaayiin kaluumaysi ah ayay qaataan islamarkaasina waddamadooda ayay geysadaan si kastaba ha ahaatee kol markii ay ogaadeen in burcabadeedkii halkaasi ay ka dhammaadeen ayay waddamada shisheeye sida iiraan iyo bakistaan ayay iska kulumaystaan isla markaasina wax sharciga qabana aysan haysanin wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi waan uga digayaa maraakiibta in ay si deg deg ah waddanka ugu baxaan wixii awooda ee aan saari karnana iyo soo qabqabashadoodana waan ka shaqaynaynaa waxaan u baahannahay in cid kasta oo naga caawin karta inay naga caawiso sidii loo qaban lahaa maraakiibtaasi tuuganimada ku shaqaysanaya islamarkaasina eber ka dhigay galuunkii ama malaagii baddaasi dhoobnaa islamarkaasina intaasoo sana jallaabanayay dhanka kale wasiirka oo sii hadlayay ayaa sheegay in maraakiib gaaraya 43 markab ay si aad ah uga kulumaysanayaan deegaanada galmudug iyo puntland isagoo tilmaamay in mar kale ay suuragal tahay in ay xoogaystaan kooxaha burcadbadeedka mar haddii ay arkaan maraakiib iska guranaya khayraadka baddayna inta badan maraakiib shisheeya ayaa waxa ay si sharci darro ah ugu kulumaystaan biyaha soomaaliya oo aan lahayn ciidan dayaysan oo islamarkaasina ilaaliya laba maalin ka hor ayay ahayd markii aan soo tabinay in badda soomaaliya loo diyaarinayo ciidan aada u tababaran oo dalka turkiga ay soo tababareen sidoo kalena maraakiib aada u khatar ah loo sameeyey islamarkaasina dalka ay norwayn ay ka qayb qaateen ciidamadaasi ayaa loogu talagalay inay badda soomaaliya gaar ahaan shidaalka ilaaliyaan laakiin sidaan oo kale ciidamada kulumaysatada maraakiibtaasi sharci darada ku kulumaysanayana macquul inay tahay inay kuwaasi waardeeyaan haddii ciidamadaasi lasoo howlgeliyo waxaa halkaasi ka bixiysa tuugadanimada iminka lagu haayo baddayna soomaaliya dhinaca kale midowda yurub oo qoraal xasaasi ah kasoo saaray xiisadda soomaaliya iyo kenya ee dowladda federaalka soomaaliya ee gobolka jubbaland midowda yurub ayaa qoraal uu soo saaray walaac uga muujiyey xiisadda ka dhex oogan soomaaliya iyo kenya iyo tan dowladda federaalka soomaaliya ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah xiisadda ka taagan xuduudda soomaaliya iyo kenya iyo ciidamada isku uruursanaya gobolka gado waxay abuurayaan xasilooni darro iyo khasaaro nafeed oo gaaraya shacabka sidoo kalena dagaalka bishii tegay ee dhammaadkeedii ka dhacay galmudug wuxuu abuuray xiisad ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay si guud xaaladda waa kuwa halis ah waxayna weecinayaan khayraadka militari ee howlgallada lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab ee gobolka shabeellaha hoose iyo shabeellada dhexe ayaga oo halis gelinaya xasilooni ay hesho soomaaliya waxay sidoo kale dhaawacaysaa xiriirka soomaaliya iyo dalalka deriska lah ayaa layidhi midowda yurub ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo loogu qaboojinayo xiisadani ururka reer yurub ayaa sidoo kale dalbaday wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo saaxiibada gobolka ayaa layidhi dhammaan dhinacyada ku lug leh waa inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo qaboojiyo xiisadda islamarkaasina ay si xakameeyaan iyada oo la xushmeynayo madax bannaanida xuduudeed ee dhinacyada ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay midowda yurub midowda yurub ayaa sheegay inay muhiim tahay xasilooni iyo wada shaqeyn ku dhex marta soomaaliya kenya iyo etoobiya xuduudaha ay wadaagaan oo danaha ka dhexeeya ayaa layidhi midowda yurub ayaa sidoo kale sheegay in taageerada militari iyo midda dhaqaale ee uu siiyo soomaaliya ay ka dhigan tahay in la isla xisaabtamo
حالات الميليتري ايه إمينكا وحي كوبا قيسا وحي كوبا قيسا إن وضع إن وضع حاجو دك دك أهلا جيشو فلنت أهمية دا سي وضع جيركا أهلا إسوغ راعي إيه سياسة دا إيو أمنيغا صوماليا أيا لغو يري قرال كاني وضع حاجوكا وحا قوضة مهم أه سي لو سي وضع حوجين تا وضع شقين تا وح كو أولكا أه ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku dhisan isla xisaabtanka labada dhinac ah oo iskaashiga ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, midowga Yurub ayaa iminka waxay leeyihiin in si degdeg ah arrimahaasi loo xaliyo ayaan ku baaqaynaa, maadaama midowga Yurub oo lacago aad u fara badan ku bixiyo militariga iyo ururka shacabka la dagaalamo. Si kastaba ha ahaatee, meeshaasi ayaa waxay ka muuqataa in cadaadis xooggan lagu saarayo dawladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab gebi ahaantoodba u adeegsanaya dana gaar ahi. Goorta la calay masaariyo madaxweyne Qoor ayaa la shaaciyay isla markaasina la doonayo in halkaasi lagu calay masaaro. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda calay masaarka madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa goordhu shaaciyay waqtiga loo qorsheeyay in ay dhacdo xafladda calay masaarka. Yuusuf Garaad oo fariin kooban soo dhigay bartiisa Facebook-ga waxa uu ku sheegay in wadatashi dheer oo ay xubnaha guddiga madaxtooyada la yeesheen kadib la go'aamiyay waqtiga rasmiga ah oo la qabanayo xafladda calay masaarka ee madaxda galmudug ugu horreeya madaxweyne Qoor. Wadatashiga madaxtooyada galmudug kadib guddiga qabanqaabada wuxuu go'aansaday in xafladda calay masaarka madaxweynaha galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka dhacdo dhuusamareeb Khamiis 26-ka Maarso 2020-ka, ayuu qoraalkiisa ku yiri gudoomiyaha guddiga loo xil saaray arrintani oo dhuusamareeb ku sugan. Xafladdaas ayaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan wufuud ka kala socda dowladda federaalka, maamul goboleedyada dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. 9-kii bishan ayaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoor waxa uu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood, kaas oo loo xilsaaray in ay ka soo shaqeeyaan xafladda calay masaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka galmudug, waxayna haatan xubnaha guddiga ku sugan yihiin magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Waxaa sidoo kale la yiri waxaa kasoo qayb gali doona maamul goboleedyada, taas oo aan la ogeyn qaarkood inay kasoo qayb gali karin sida madaxweynaha Puntland Saciid Dani iyo madaxweynaha Jubbaland ee dowladda aqoonsaneen Axmed Madobe, laakiin waxaa laga yaabaa halkaasi inay kasoo qayb galaan labada kale oo ah Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed kasoo qayb galaan. Taliyihii hurdada u diiday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre isla markaasina ku noqday laf dhuun gasha ayaa iminka ka fikiraya sida uu ku sameyn lahaa. Taliyihii hayay hubkii ugu badnaa ee Abid Ahlus Sunna Wal Jamaaca iyo dhaqaalahoodii dhammaa hayay ayaa waxa uu diiday in hubkaas uu ku wareejiyo Qoor ama dowladda federaalka Soomaaliya lagu soo doray ciidankii dhammaan. Khayre oo ka carooday amar diidda uu sameeyey Taliye Mascuud iyo xiisad ka taagan arrinkaasi. Wararka soo baxay ayaa sheegaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in uu kala shaki u dhexeeyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo taliyaha guudida 15-aad ee qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame isla markaasina amar diiddo qayaxan oo ku sameeyey ra'iisul wasaareysa. Xafiiska ra'iisul wasaare Khayre ayaa ka carooday amar diidda uu sameeyey taliye Mascuud oo ku aadanaa in dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyo hubkii ahlu sunna ay u dhiibteen si hubkaasi loogu daro ciidamada qaranka ama hantida qaranka. Sidoo kale hubkaasi ciidankaasi gebi ahaantoodba uu ku wareejiyo qaybta yar oo ka hartay mooyaane, laakiin hubka oo aad u fara badan gawaarida dagaalka oo aad u fara badan ayuu gacanta ku hayaa waa uuna diiday. Mascuud oo horay u ahaa taliyaha ciidanka ahlu sunna wal jamaaca inta aanu wareejin dhanka dowladda ayaa fuliyay ballan uu la galay madaxda ahlu sunna, kaas oo ahaa in noloshooda iyo hantidoodaba oo uu ilaalinayo waana midaasi midda keentay in ay isa soo dhiibaan madaxda ahlu sunna oo dagaalkii dhuusamareeb looga awood roonaaday, isla markaasina ay awooddoodii iyo ciidamadoodii qaarkood iyo hubkii ugu badnaay ay ku aamineen taliyahaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu bilaabay qorsho curdun ah oo ujeedkiisu uu yahay in hubka iyo xilkaba looga wareejiyo Jeneraal Mascuud Maxamed Warsame taliyaha guudida 15-aad ee qaybta 12-aad, walow aan warkaani si rasmi ah loo xaqiijin, maadaama mar haddii amar diidda ay timid islamarkaasina Khayre uu doonayo inuu gebi ahaantiisaba xilka ka xayuubiyo kadibna hubkaasi uu kala wareego. Raakiishii oo dhowaan wareejiyay madaxii xukuumadda galmudug waxa ay mustaqbal ahaan u sheegeen in uu Sheikh Shaakir ku amray in ay la shaqeeyaan taliyaha guudida 15-aad ee qaybta 12-aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Sheikh Shaakir ayaa markii uu wareejiyey ciidankaasi, Mascuud waxa uu kula dardaarmay in hantidani oo ah gawaarida dagaalka uu hayo, isla markaasina uusan marnaba ku wareejin dowladda federaalka Soomaaliya. hase yeeshee, waxaa jirta in taliyaha guutada Mascuud Maxamed Warsame uu kasoo muuqday sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ee xiriirka bulshada, taas oo muujinaysa in taliyaha iyo madaxweynaha galmudugga garabka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo si wadajir ahi ula kulmay saraakiishii ciidanka Ahlu Sunna ee dhowaan uu wareejiyey Sheikh Shaakir Cali Xasan, isla markaasina halkaas laga dhayhan karay in uu soo booqday. General Mascuud Maxamed Warsame, madaxweyne Qorqor, iyo taliyaha qaybta 12aad ee General Qooje Hotel Badar dhuusamareeb ku wada kulmay. General Mascuud Maxamed Warsame ciidankii iyo hubkii uu kala wareegay Sheikh Shaakir waxa ay haatan ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada galmudug oo uu shaqeeyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa isaga baxay magaalada dhuusamareeb kadib markii looga idlaaday markii looga itaal roonaaday dagaalkii ka dhacay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, arrinta taagan ayaa iminka waxa ay tahay khayrama ka guuleysan doonaa taliyahani oo haysto amar ah Ahlu Sunna oo in muddo uu ka tirsanaa isla markaasina ula soo shaqeeyey. Si kastaba ha ahaatee, Ahlu Sunna madaxdeedii ayaa iminka Duba iyo meelahaasi ku sugan, isla markaasina waxaa macquul ah in ay halkaasi halgan ka soo bilaabaan. Khayra ayaa geed dheeri geed gaaban u fuula siduu hubkaasi ugu soo wareejin lahaa Mascuud. Mascuud oo ku adkaysanaya oo dhahaya, macalimiinteydii ayaa iga tagtay hubkani, isla markaasina ma wareejinayo. Qorshaha xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ah in ay xilka ka xayuubiyaan, isla markaasina kadib ay qabtaan xabsiga ay dhigaan, sidaasina ay kaga soo wareejiyaan hubkii Ahlu Sunna Waljamaca.